waxaan soo qabtay sharma ka abdinaasir sharma boy waxa la imaamadu ka dhacday saad waxa weeyaan reer gudlaan iyo reer soomaaliland baan ka wakiila waxa weeyaan ka dhalinyarada ina uu khaldama shimbir waxa la imaamalin bay dab qaado maalintina beere gudti hal instagram ku ugu cusub iyo live ku galo live ku waa ka fuwaashay waxaan leeyahay soomaali maxamed iyo reer soomaaliland gobolkii ragga hargeysa garoowe meeshu gabtu degi jirtay iyo budlaanba imaamada sharmaakan cabdinaasir hala soo tuuro ninkaa dhalinyarada ah labaatan jirka uu khaldamay khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya raaligelinta ka bixiyey inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso anaa markhaati ka ah reer soomaaliland iyo reer budlaanba waa gob